ballan qaadeena maanta anoo la tashanayo gudiyada qaban qaabinayay labadan kooxood iyo wixii kale ee lagu dari karo Serie A daba ee u qalmada inaanu Serie A da ku darno taana waan ballan qaadaya madrid bisoo garin saddex bilood guldarrada ugu horeysay oo ay wajahan weeyaan marka mudane isu duwe adiga iyo xilibanadaadu waxaan idinku codsanaynaa inaad kooxdatan nalo ansixiyo magaca dowladda hoose oo aad nalo hawlgashada aad u hambalyeynaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyadu had iyo jeer ku howlan sidii ay bahda sportiga gobolku ay u noqon lahaayeen horyaalka gobolada dalka jamhuuriyadda soomaaliya aanu ka hambalyeynaynaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska maxamed siciid dhagayare oo runtii intii xilka loo magacaabay miradhal fara badan ka muujiyey wasaaradda heer gobol aad iyo aad baanu runtii ugu mahadcelinayna kooxda dowladda hoose u ciyaarasa keliyaan waxu qabanaynaa waanu idin wada qabanaynaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi sida heerka saraa loo soo agaasimay caawa wax weeyaan habeen farxadeed maadaama intaas oo dhalinyaray ama intaas oo maxaan ku dhahay garoonkooda ciyaaraysa ay halka ka wada cashaynayaan waxaan ku furan doonaa intaa ka bacdi runtii tartankan wuxuu noo soo socday in muddo ah waxaan soo qaban qaabiyay runtii dhalinyaro isu tagtay iyo wasaaraddu ay gacan ka siinaysay dhalinyaradaas oo ugu horeeyo gasoorayaashii oo cabdicasiis iyo haddii la isku leeyahay maxamed siciid iyo dhalinyaro fara badan oo runtii reer cirgaaba ayaa runtii tartanka suuragelisay iyadoo wasaaraduna ay gacan ka siinayso intaa ka bacdi iyadoo runtii uu gacan weyn naga siiyey wasaaradda caafimaadka xiis aan runtii qaybta booliyada aan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqay intaa ka bacdi waxaan leeyahay run ahaantii sportska gobolka sanaag wuxuu u baahan yahay horumar fara badan wuxuu u baahan yahay in ma garanaysaa markasta dhalinyarada la isdhinac taago in la dhiirigeliyo hadday tahay ganacsatada hadday tahay runtii mas-uuliyiinta gobolka runtii inta ugudo ugu badan iskama saaraan sportska gobolka sanaag xilli iskama saaraan laakiin caawa waxaan ugu baaqaynaa inay runtii cid kasta oo gacan ka geysan karta sportka siduu u horumari lahaa gobolka inay gacan ka geysato sida xiis oo kale oo aanu aad iyo aad aad koobkan aad iyo aad gacan weyn ugu geystay waxaan leenahay dadka kale ee runtii gobolka u dhashay ganacsataha noqoto mas-uuliyiin noqoto inay ku daydaan oo iyaguna sportska gacan weyn ka geystaan kooxda koobka qaaday waxaan leeyahay hambalyo
kooxdan runtii ee koobka laga qaadeen waxa leeyahay runtii waan hambalyeynayaa waxaan leeyahay halka ka sii wada bacda salaan koobkan runtii wuxuu bilaabmay 29kii bishii 2aad wuxuu soo socday muddo bil iyo 12 cisha muddada uu soo socday hadba marxalad iyo heer buu soo marayay koobkan ajandihii ama hadafkii ugu horeeyay ee aan loo qabtay ee dhalinyartaasi ay isugu timi qabanqaaminaysay waxa uu daarnaa ama uu ahaa dhiirigelinta dhalinyarta la dagaalanka balwada daraagiska tahriibta qabyaalada booliyada koobkan runtii waxaan ugu magac darnay booliyada waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa runtii mudane xiis oo ah xaliyay u dhashay gobolka sanaag oo ah waxay Soomaalidu tiraahdaa geel xoolo kuma jiray xiis kuma jiro waa naga gaar meel gaar uu naga xusuntan yahay mas-uuliyiinta gobolka sanaag hadaan dhameystiro xiis waa gaashaan iyo gabaad aanu runtii aanu weeshano markastoo hadan dhalinta baahda dhalinta aan nahay aanu weeshano markastoo arintu ay nagu qadhaadhaato ama xaaladu ay nagu cakaranto waa haliyay had iyo jeer garab istaaga dhalinta gobolka sanaag baahda waliba dhalinyarada kubadda cagta mahadin aad u ballaaran baan u haynaa waxaan sidoo kale aan mudane isu duway maadaama aad tahay hoggaankii dhalinta baahda dhalinta iyo ciyaaraha maadaama magacoodii sumcadoodii iyo hoggaankiiba adigu aad noo haysid mudane isu duway annagoo koobkan kooxdan ay soo qaaday dadaal badanna ay soo sameysay oo ay la soo ciyaartay kooxda laba kooxood oo burco ah caawana halkan final ay taagan yihiin waxa weeye guulo badan bay soo gaareen 3 bilood guuldaradii ugu horeysay oo ay wajahaan weeyaan marka mudane isu duway adiga iyo xildhibaanadadu waxaan idinka codsanaynaa inaad kooxda tan nalo ansixiyo magaca dawladda hoose oo aad nalo hawlgashaan adiga iyo xildhibaanada ku jira 10kii kooxood ee ku ciyaarayay magacan maanta koobka halkan yaala kooxda ku ciyaaraysay magaca banka ee gushan soo hoosay marka hore waxaan leeyahay hambalyo kooxda labaad ee kale iyaduna kaalinta labaad gashayna iyaduna sidoo kale ayaan hambalyeynaya waxaan kaloo aad u hambalyeynaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyadu had iyo jeer ku hawlan sidii ay bahda sportiga gobolku ay u noqon lahaayeen horyaalka gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda warfaafinta anigoo ku hadlay magaceedana waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaraddaasi inaan xoog saaro sidii bahda sportiga iyo ciyaartoyga gobolka aanu meel sare ama aanu anaguna kaalin weyn aanu ka qaadanayna sababtan khaasatan waaxda booliyada oo Mr. Xiis uu hoggaaminayo waxaan leeyahay wasaaradaha kalena waa ku dayan doonaan anaguna waxaan ballan qaadayaa mar haddii wasaaradihii ay koox yeesheen koox ku ciyaarta wasaaradda warfaafinta inaanu anaguna ballan qaadi doono oo aanu samayn doono waxna jecel labadan tiim ka soo baxay 10kii tiim ciyaarayay qoladan banka iyo qoladan dawladda hoose tiimkan banka ku guuleystay waxaanu leenahay hambalyo qoladan laga guuleystay dawladda hoose ee gruubkayaga ana waxaanu leenahay insha Allahu ta'ala triibka dambe idinkuna ku guuleysan doontaan waxaan halkan runtii aanu ka hambalyeynaynaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Siciid Dagayare oo runtii intii xilka loo magacaabay miro dhal fara badan ka muujiyey wasaaradda heer gobol aad iyo aad baanu runtii ugu mahadcelinaynaa annagoo ku hadlayna afkii golaha deegaanka degmada Ciirgaabo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waxaanu kale oo insha Allahu ta'ala aanu idin sheegayaa ka gola deegaan ahaan annagu waxaanu nahay golihii aad doorateen dhalinyaradu waa dadkii aadka uga qayb qaatay doorashooyinka marka waanu idin garab taaganahay insha Allahu ta'ala danihiina in badan dalkiina annaguna way iskiin garab taageynaa labada kooxood oo halkan finalka isugu soo baxay banka iyo dawladda hoose waliba anigu day xildhibaan dawladda hoose aan waanahay xildhibaan guudna waanahay oo u dhaxeeya oo ciyaartoy ah waxa la wixii aanu tiri karno dawlad hoose ahaan oranayna kooxda dawladda hoose u ciyaarsa kaliya aanu wax u qabanaynaa waanu idin wada qabanaynaa dhamaantiin
السلام عليكم. واحد لديه السدوية رافر فرعون أردنير عيارتوي هانشري أوددالة وملك استيدين كعنجلية وماشي أنا استغنى بنقول جرا هذا وارم حاضو هاي السنة عيارتوي أنا أقول روح نبلا قادم إن الله شقين دونه وأن الله شقين دونه والله شقين دونه والسلام. وحنو هبلين يا مركب هراء لبضن كحود با أكوك العياري مقع بانكا يا مقع دوده سوسا ما وحكى وكيله هاي وكو هلا يا واحدة بولي هذا مقع عير قابو أما قبل كسناك وسوق من قابسي أما كدم بيسيق من قابدي كوب كان وشددنا وحياة هاي رنتي إن لا دي رجل يردن يرى ما داما و يعني أغلق عافمات كقباو كتشرو تشركة ونكسن وكتشرو سابتها سيئة هيد سابتها لبعض وحيا هيد عذر كان بولي يضا وأوتيهين وعذر دلاء وي وحوي عذر عن دولة هين وحوي فيروس وي كردعا هبدس كدرام ياشا كاس أو عريانيمو سعطاء الله ينروشا دنباء عنوغا يعني سامين كويالتا مركا وحوي أرنتا سأنا لما تنفرين تعود قادنا وعذر كا دلاجة عفده كهية عروتها عذر كان يرون هذه وحكد عكرا داكستا وحكد عكرا لا جسوا يحب ذي هاي أنت كير شنص نضط مركا استراتيجية دا إن لقول تعالوا عيت هاي وحوي إن المكست الله جت الله له ولا سيا الله بدي بعود إلا أنت أي ففنتي سأي تشوك سنيسو إن شاء الله بسم الله كريم فرنت أنا وده قاعد دون. كنت عاديات بان وقف رحصنا هاي شرف قارنا ويت هاي إن كسر قيب قالوا حفلة دن لجوسو جنانة دي كوب كز هيرك الله بعد دقمة عرقابه ما أنت الله بدي كوحدة وجدن بيجي أيكو كلا علف قاعدين نجد عيارها يدالو وكوحدة بانك تشونيور وكو جول ستكوب كا عاد بانو همبليينيا. waxaan kala hanbaliyeenayaa kooxda dawladda hoose oo koobo labadii koob ay ugu dambeeyeen ku guuleysatay maantana laga guuleystay waxaan kala hanbaliyeenayaa 10kii kooxood ee ka qayb qaatay koobka dhamaantood aad iyo aad baan u hanbaliyeenayaa runtii waxaan aad ugu faraxsanahay waan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka waaxda talaalka ama waaxda cudurka dabaysha loo yaqaan oo runtii ka wasaarad ahaan gacan naga siisay guddidi qaban qaabada ee koobkan soo qaban qaabisay aad iyo aad baan u hanbaliyeenayaa runtii iyaguna kartidi ay muujiyeen garsoorayaal iyo qaban qaabada kaleba kartida ay muujiyeena runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa mar walba wasaaradda way la shaqeeyaan wasaaraduna way dhirigelisaa runtii aad waxaan uga mahadcelinayaa xildhibaanada iyo sidwaha warfaafinta oo halkan inooga ballan qaaday inay wax la qaban doonaan ciyaaraha ay garab istaagi doonaan master saraf oo yiri waxaan ballan qaadayaa inaan koox qaato iyo inaan xagga warfaafinta ka dhiri geliyo wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa labada xildhibaan aad baan ugu mahadcelinayaa runtii waxaan la ilaawi karin maxamuud ismaaciil ciise xiis oo waaxda booliyada haysta oo runtii dhiri geliyay waxaan halkan ku raacsanahay dhalinyarada halka ka hadashay ee lahayd xiis ha lagu daydo runtii in lagu daydo oo ganacsatada iyo cid kasta oo ciyaaraha wax la qaban karta ee shirkadaha waaweyniba ay sida xiis u dhiirigeliyaan oo ay koobkaas oo kala qabtaan waxaan ku soo gabagabeynayaa ciyaaraha gobolka Sanaag maanta heer fiican baynu maraynaa waad arkayseen koobkii waagii dhawayto waxaynu ka qayb qaadanay sidoodii kooxood ay u baxay wareega labaad taasna waxay noo suurageliyay mar walba koobkan Serie B-da intaynu sii qabanno heerka labaad marka koowaad marka dhameen rabadaanada koobka Serie A-da inu qabanno waxaan ballan qaadaynaa maanta anoo la tashanaya gudiyadii qaban qaabinayay labadan kooxood iyo wixii kale ee lagu dari karo Serie A-daba ee u qalmaba inaanu Serie A-da ku darno taana waan ballan qaadayaa mar walba waynu sameynaynaa sanadkii ilaa 3 koob ilaa 4 koob koobabkii iskuulada waynu dhirigelin doonaa koobkan Serie B-da sanadkii hore waynu qabanay 4 kooxood baynu Serie A u qaadanay imikana labadan iyo wixii soo raacay waynu qaadan doonaa koobkii Serie A-da ee rabadaantana waa loo diyaar garoobi doonaa intaas aan ku soo gabagabeyn
شبقى عشو واكو عجايبه